iyo igraan hooyadeed iyo ugaaskaba waxaan ballan qaaday una sheegay inaan arintaas god u galayo haddii ay igaarsiiso. Ballan ayaana waagaas qaaday, welina waa ku taaganahay, laakiin waa la igaaga baxay, dad badan ayaa igaaga baxay. Dagaalkaas markaan bilaabay, dad badan ayaa ku soo gabagabeeyey oo ragga kala celiyay anigii madaxweyne Farmaajo. Ma ahayn taargetkeenna madaxweyne Farmaajo ee wuxuu ahaa dadkii falkaas geystay igraan tahliil oo ay aamina cadaaladda u raadinaysay in maxkamad la saaro, laakiin waa la siyaasadeeyey, mana ka harayno hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Waxaan kaloo aaminsanahay, sidaan u aaminsanahay, in aan cawadaba dhiman karo, in aamina gacanta ka gardaran ay dishay ay ahayd gacantii igraan ka dambaysay. Sababtan saas u leeyahay wax kale maahan. Walaalkay Cali Guudlaawe subaxii dhaweeda uu isoo wacay oo iskhilaafeen guddoomiyaha siit ee Hirshabeelle, kaasoo doonayay in kuraasta u xirnaato oo dad gooni ah la siiyo. Markuu walaalkay madaxweyne Guudlaawe aqbalay in kuraastaas la furo, uuna ila soo xiriiray, garabna aan ku siiyey in ninkaas la bedelo, waxaa isla markii aniga madaxweyne Guudlaawe ka wada hadalnay furitaanka kiiskaas ee aamina ay ka mid tahay in dhibaato ay soo gaari doonto. Ilaahay iga sarreeyo. Wax saacad ka yar kadib mesaje ayaa ii soo dhacay, waahayaa oo lii leeyahay kursigaas aamina furitaanka 4 boob iyo ujeeddaa u leedahay, laakiin waa waxa ka hesho. Cali Guudlaawe iyo reer Hirshabeellen waa iska celinaynaa, adigana waa iska kaa celinaa. Waahayaa mesajka, waa u dhimanaa, waana u dhiman doonaa hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Aamina walaashay ahayd, dadkii ka dambeeyey Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa isku dayay xoog iyo awood intaan leeyahay inaan wax kaga qabto, laakiin waa ka guulaysanayna hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Waa nool yihiin kuwii qarashka ku bixiyey ninkii aamino isku qarxiyey ee ka soo waday dhulkaad aragteen ee keenay hiiraan beledweyne. Waa nool yihiin kuwii abaabulay, waa nool yihiin kuwii lacagta ku bixiyey, laakiin insha allah Alla subxaanahu watacaala wuu ka soo saarayaa xaqa darada ay galeen hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Mana ka harayno intaan noolahay. Waxaan idiin sheegayaa xilligii doorashada lagu jiraa waxaad moodaa inaan diyaar loo ahayn doorashada. Dadka qaarkood ay taagan tahay cadkaygii oo ku cun ama ku ciiday, laakiin waxaan ballan qaadnay jadwalka ay fiid soo saartay oo uu dhigayo 14 April ama maqabtigaas ama ka hor inaan soo gabagabayno dhaarinta baarlamaanka hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Markaas ayaan guulaysan doonaa. Inta dambiga gashayna markaasaan la xisaabtami doonaa hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Waxaan idiin sheegayaa xaqaas oo ah inaan ka mara dhalino ka roble ra-iisul wasaare ahaan Alla subxaanahu watacaala hortiisa inaan kaga qirayaa waa iga go'an tahay, waana u dhimanayaa. Innaa ilayhi lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Aamina, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo, eheladeedii iyo qoyskeedina samri iyo iimaan Allah ka siiyo, annagoo dhanna samri iyo iimaan Allah naga siiyo, Ilaahayna ha naga dhigo kuwa ku cibro qaata. Waxaan marka hore rabaa inaan madaxweyne Xasan Sheekh mahad ballaaran u celiyo, oo ah saaxiib dhow ahaana aabba gabadhaas la shaqayn jiray, caawana halkan isugu keenay. Madaxweyne Xasan, waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Aniga 3 sano iyo baroon ra-iisul wasaare ahaa, mar walba oo dalkani dhibi ka dhacdo
ما جرت مرة آمن أنا إيمان سكستا وأنو كلا ركت دونين هرتين أنك غرايا وليجد دن جاره إيجوم إيمان هل مرحتا هدي نبكو وكرد عبلد ويني أما حمر أما جدو أما دوس مراب إسكوجو مد بياهي gabadhii halkan ka hadlaysay oo qiimaheeda aad u jeedeen gabadhii halkan ka hadlaysay oo aqoonteeda iyo gudbinta aqoontaasi ay isku mid ahayd ayaan halkan ka qirayaa si ay taariikhda u gasho inay ahayd gabadhii xafiiskii igu imaan jirtay ee jannada Allah ka waraabiyo waa run ما aaminsanay inay jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo sidii gabadhaas aqoon u leh oo dadka wax gaarsiin karay laakiin dowlad xuma awgeed iyo amni darro ayaan gabadhaas nafteeda ku weynay waa inaan kulligeen marka ka shaqeynaa inaan gabar iyo wiil dambe oo Soomaaliyeed aanay nooga dhiman maamul xumo iyo dowlad xumo oon kulligeen gacmaha isqabsanaa si aan dhalinyaradeenna iyo dadkeenna u badbaadin caawa waxaa kaloo aan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto si aan ugu tusaale qaadanno walaasheen aamina inteenna nool oo halkan isugu timidna inteenna ay wax kala gaareen inaan iscafinno anigu waxaan codsanayaa qof walba wax iga tabanaysa inay iska kii cafiso anigana cid walba waan cafiyey adaa ugu horreeya fiqiyow wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu